waxaan sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo dibuheegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. waxaan idin ka codsanayaa inaad ansixisaan hindisayaashaas si degdeg ah si dalka uu gaaro qof iyo cod hadduu ilaahay ilaahdo. mudanayaalii marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horreysay ee kalfadhigii hore muddadii koobneyd ee maamulkaygu jiray, waxaa saxeexay 4 sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidaad ogtihiin gundhig u ah aasaasidda qarnimada Soomaaliyeed oo taaba gasha. shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwa kaleba oo idin hor yaalla, waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si degdeg ah iyagu u ansixiyaan. sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa, sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigayga ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu ilaahay yiraahdo. kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarnimada. sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarnimadeennii dib u hananno. annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinay sidii deymaanka nalogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. waxaan alle mahadiisa aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaa ku yiraahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku yiraahdaa nalooga cafiyo deymahaas. shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si degdeg ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu eebba yiraahdo. madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka S P F waxaan bogaadinayaa maxaan ku yiraahdaa wixii ama aan u mahadcelinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. waxaan rajaynaynaa insha allah inaan hirgelino. mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa kobci dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku sameynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. waxaa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogta ah arrintaasoo noo sahashay si joogta ah inaan u bixinno bacdama aan aruurinay dakhli maxaa kuraaha nagu filan inaan mushaharaadkii shaqaalaha aan si joogta ah u bixinay muddooyinkii aan joognay taada. mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscaafinta iyo isu tanaasulka. qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscaafinno, alle u noqonno dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wadajir ah aan uga qayb galno haddii ay jiraan kuwa aaminsan
إن دتك الصوماليين أي قصر كوه جامين كرا وحلينا هاي دتك الصوماليين تا إجلمدوك نتيجة أنك جامين دوجي زين تاسنا وحين نافو ديسي إن الهدى وقولنا سيدي أنو عاون لحين وأنو ديسي لحين أنو ديسي لحين ما ملون إيه هاي أو ما دورا يكون غير أحسن تا وحانا يبقى إن دقي سنو عيد كستا أو واحتمال إيسا وحانا يبقى إن غرو سنو عيد كستا أو غرو سيالي أما مدن وحانا يبقى إن رالي قلنو عيد كستا أو رالي قلن مدن وحانا يبقى إن مرانا لنو كم مرانا لنو dibooshiin waarta oo ka hirgashay dhamaan geyiga Soomaaliyeed laakiin marna ma ogolaan karno ama ogolaan doono haddii la ilaahdo inaan dib u noqono marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor sort tagta dib u yeelinta qaranimada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin nidaamka federaalka waa nidaam ay ummada Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dawladdeena ilaa ay ummada Soomaaliyeed ayagu go'aansato inay wax ka bedesho nidaamkaasi waxa weeye uu jiri mana jirto dawlad ama koox gaar ah oo wax ka bedeli karta waxaan seen nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha ama qaybsiga dawladda dhexe iyo dawladda xubnaha ka ah laakiin ma siinayso madax banaani gaar ah dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah waxaan idin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax banaanidiisuba ay saaran tahay dawladda federaalka ah waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasadeena arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba xiriir iskaashi ku qoto ah ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaheena dhulka badda iyo cirkaba xiriirka aan la leenahay wadamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama u noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni kaasoo ku dhisan is ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah waxaa intaas dheer oo aan ku soo gabagabeynayaa annagoo arrintaasi ka duuleyna waxay dawladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee wadamada geeska Afrika gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada dhaqaalaha siyaasadda iyo bulshada waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah mudanayaal iyo marwooyin waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo bisha tahay Oktoobar 9 2019 wa maasantihim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh